بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وعنا ونكسن دعوة يا ملك استوى جوتان مركل كسر دوادة حبيت عيارها ونكون يجدون كوابك حيسا على كسر دوادة مريكا كي يشرمل كا dalka Mareykanka waxa ka socda koobka Copa America kaasoo loo qabtay 24 wadan oo ka qayb galay koobkaasi laakiin xalayto ama habeen hore xulka dalka Argentina ayaa si dariiqya uga soo baxay kadib markii rekooryaal ay ku reebeen xulka dalka Ecuador isla markaana ay u gudbaa wareegga afardhamaadka balse dib aan ugu soo laabanaa koobka Euro ama Championship ee ka socda hadda dalka Jarmalka isagoo maraya meel xasaasiya haddaba aan ku horeyna koobka Copa America ee hadda dhacda koobka Euro 2024 dalka Jarmalka ayaa habeen hore waxa sarkay kooxaha Jarmalka iyo waliba xulka dalka Isbaanishka dalka Jarmalka ama xulka dalka Jarmalka ayaa gabi ahaanba ka haray tartankii Copa America kaasoo ku martigelinaya garoomada ku yaala dalka Jarmalka iyadoo ay si xun u reebtay xulka dalka Spain 9 daqiiqo kadib 30 daqiiqo lagu daray isagoo mid ka mid ah laacibinta xulka dalka Spain ee Milk Moreno uu wadnaha jaray kadib markii uu hal gool u dhaliyay xulka dalka Spain isla markaana ay noqotay 2 daqiiqadii 119 sidaan ay ku hadhay ama ay kaga hadhay koobka Euro 2024 xulka dalka Jarmalka laakiin xulka dalka Jarmalka ayaa u babacdigay xulka dalka Isbaanishka inkastoo ay hayeen laba kooxood oo awood leh maadaama hore ay u soo arkeen koobka Euro ama koobka Championship-ka isla markaana hore ay u soo qaadaan afar koob xulka dalka Isbaanishka oo la loodin kari waayay tan iyo inta uu ka socdo koobkaasi dalka Jarmalka ayaa markana waxay sarkeen xulka dalka Jarmalka isla markaana ay ku kulmeen garoonka Stuttgart ee ku yaala dalka Jarmalka xulka dalka Jarmalka ayaa ku soo bandhigay qaab ciyaareed fiican inkastoo labada kooxood ay ku soo bandhigeen qaab ciyaareed la yaab leh laakiin xulka dalka Jarmalka ayaa ah xulka ugu cadcad ee loo saadaalay inuu ku guuleysto koobka Euro 2024 inkastoo labada xul ay kulmeen baa 7 jeer haddana waa la yiri xulka dalka Jarmalka waxa uu badiyay hal jeer halka xulka dalka Isbaanishkuna uu badiyay 3 jeer waa tartamada intii ay kulmeen saddexna barbara ay galeen dhanka kalena positionka habeenkii xalay taaha ama habeen hore waxa gacan sareysay xulka dalka Jarmalka iyadoo oo 250 uu hayay dhanka positionka ama haysashada xagga xulka dalka Isbaanishka 48 uu Isbaanishku uu haystay dhanka haysashada xulka dalka Spain iyo Barcelona ayaa looga bartay tikitaga in ay kubadda ka haystaan haba laga badiyo isla markaana ay kooxda ka soo horjeeda ay ku dawaqiyaan isku dhiib joogta oo laga maarmin laakiin ugu dambeyn xulka dalka Jarmalka ayaa gabi ahaanba ka haray koobkii ay ku martigelinayeen garoomada ku yaala dalka Jarmalka xulka dalka Jarmalka ayaa haatan ka daawan doona shaashadaha ama guryahooda maadaama ay ka hareen koobkaasi isla markaana niyad jab xun ka soo gaaray xulkaasi iyagoo rajeynaya inay koobkan ku hantiyaan maadaama wadankooda lagu qabanayo laakiin nasiib darro waxay la kulmeen xulka ugu sanadkan xulka dalka Spain isagoo ugu fiican dhanka Isbaanish ee dhacdo dhanka qadka dhexe weerarka ay hogaaminayaan nimanka lagu magacaabo William iyo waliba wiilka yar Lamine Yamal kaasoo ciyaar la yaab la ku soo bandhigaya guruubyadii ka jiray dhanka koobka Euro ee ka socda hadda dalka Jarmalka xulka dalka Jarmalka ayaa loo arkaa xulka hadan ka daawan doona shaashada maadaama uu xalayta ka haray koobkaasi isagoo loo arkay markii hore kuwa ugu cadcad ku guuleystay koobkaasi xulka dalka Jarmalka ayaa xalay 11 gool ka dhaliyay tartamada oo dhan isaga oo 11 uu dhaliyay laftiisu xulka dalka Spain iyadoo loo arko xulka dalka Jarmalka in 11 uu kaga jiro laba rikoor balse 11 nadiif ay dhaliyeen xulka dalka Isbaanishka laakiin Spain ayaa ilaa imika aan wax gool laga dhalin isla markaana aan laga badin tartamada guruubyada tan iyo inta uu bilaabay koobka Euro 2024 ilaa imika hadda ka socdo dalka Jarmalka xulka dalka Spain ayaa markan waxa uu gudbay wareegga afardhamaadka iyagoo isarki doonaan xulka dalka Faransiiska iyo isaga laftiisu habeenkii xalay taaha rekooryaal uga soo baxay xulka dalka Portugiiska xulka dalka Portugiiska iyo waliba xulka dalka Faransiiska ayaa ciyaar lagu dhaxaajisay ku dhaxmartay garoon ama mid kamid ah garoomada ku yaala dalka Jarmalka
xulka dalka Portugal ayaa ka ciyaar fiicnaa sidii la arkayay xulka dalka Faransiiska oo la arkayay in haysta ciyaaryahanno fiican uu hogaaminayay Kylian Mbappe inkastoo sankiisa ilaashanayay maadaama uu ka jabay haddana xulka dalka Portugiiska ayaa uga fiicnaa dhanka weerarka difaaca khadka dhexe iyo dhan walba isagoo xulka dalka Isbaanishka nadada Portugiisku uu position ku haystay 60 xagga dalka Faransiiska ama xulka dalka Faransiiskuna uu haystay 40 dhanka positionka haddaba taariikhda labada xul ee Faransiiska iyo Portugiiska ayaa waxa la yiri waxay kulmeen 7 jeer hal mar waxa badisay lidii xulka dalka Portugiiska xagga 4 jeer ay badisay xulka dalka Faransiiska iyadoo 2 jeerna ay barbara galeen sida darteedna xulka dalka Portugiiska ayaa xaaladda iska maamulanaya kubadda maadaama dhan walba uu uga fiicnaa laakiin nasiib darro 90 daqiiqo kasoo 30 daqiiqo lagu daray hatta waxa la isla gaaray rikoodhayaal iyadoo 4 iyo 5 ay ku soo baxday xulka dalka Faransiiska kadib markii laacibkooda xulka dalka Portugiiska ee Felix iyo waliba Barcelona iyo Atletico u soo ciyaaray marka kana uu qadar jabiyo xulkiisa kadib markii uu rikoor ka khasaariyay ciyaartii ka tirsanad wareega sideedamaadka koobka Euro 2024 sidaana 4 iyo 5 waxa ku soo baxday xulka dalka Faransiiska oo iyagu ay arki doonaan xulka dalka Spain waana kulan weyn oo la sugayo ciduu Ilaahay gaarsiiyo daawadayaal dhanka positionka san horeba idinku sheegay Portugiiska ayaa waxa uu lahaa 60 xagga Faransiiska oo lahaa 40 haddana waqtiga ayaa saaciday oo waxa sida ku hadhay sidaana uga hadhay ninkii lagu magacaabi jiray laacibkii weynaa Cristiano Ronaldo oo hogaaminaya xulka dalka Portugiiska doonayna inuu ku soo afmeero maadaama ay tahay tiisi ugu dambeysay ama tartamada uu ka ciyaar rabo inkastoo yahay 39 loo marko in uu sanadka dambe ama 2 sano kadib uu ka ciyaaro qaramada qaaradda Yurub sidoo kale daawadayaal laacibka qadka dhexe xulka dalka Jarmalka Toni Kroos ayaa noqotay tiisi ugu dambeysay ee uu ciyaaro xulka dalka Jarmalka isagoo hore u sheegay intaysan bilaabin ciyaaruhu inuu ka fariisan doono marka uu soo dhamaado koobka Euro 2024 hadii ay koobkaasi kor u qaadaan iyo hadii kaleba daawadayaal sidoo kale waxa barbar socda koobka Copa America kaasoo ka socda garoomada ku yaala dalka Mareykanka iyadoo xulka dalka Argentina uu si adadayga ama dhib ah uga soo baxay wareega sideedamaadka isla markaana uu soo gudbay wareega afardamaadka kadib markii rikooryaal 4 iyo 2 uu ku reebay xulka dalka Ecuador ciyaar xiiso leh oo si weyn loo daawanayay xalayto xulka dalka Argentina ayaa sidaasi raba in uu ugu gudbay ilaa iyo finalka waxaana uu rabaa inuu qaado koobkiisii 16aad kadib markii uu qaado 15 koob oo ah koobka Copa America Lionel Messi ayaa raba marka kan inuu isaguna ku soo gabagabeeyay maadaama aysan u suurtagelin inuu sanadada dambe ka qayb galo koobka adduunka iyo waliba koobka Euro koobka Copa America saadarteedna wali isagu waxa uu ku jira shaxda ama waxa uu ku jira koobka Copa America inkastoo saaxiibkii Cristiano Ronaldo ay 10 sano isku loolamiyeen koob kala duwan oo lagu bixiyo qaaradda Yurub marka kan uu macasalaamay xaalitana la aamusin kari waa isaga iyo Pepe oo ah daafac ilaa imika 40 sano jira haddana ah mid kamid ah daaficida ugu fiican qaaradda Yurub inkastoo hore u sheegay Cristiano Ronaldo in tirada ama da'du ay tahay number taabadalkeegana uu ciyaari karo markasta haddaba daawadayaal waxa la yiri gool dhalinta koobka Copa America wali waxa hogaaminaya laacibka afka hore uga ciyaar xulka dalka Argentina ee Martinez kaasoo 6 gool dhahda 4 gool sidoo kale Nuno uu ciyaar Liverpool asaguna 2 gool ayuu leeyahay laakiin hadii uu soo gaaro iyo hadii kaleba waan arki doonaa bal waxa uu ka soo baxay dhanka gool dhalinta daawadayaal inta ayaa ku soo afmeeraya xubinta ciyaaraha oo kala socoteen telefishinka Soo Cable TV qaybta ciyaaraha anigoo kiya kuma ayaa xubinteeda la socodsiinayay dhanka kaameradana waa engineer Dagjar inta ka horeysa waa aniga dhammaan bahda sportiga ee Soo Cable TV qaybta ciyaaraha ku dhaafayna isma dhaafna salaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh